wafti ballaaran uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka sool isla markaana ay weheliyaan maayar ku-xigeenka degmada laas canood qaar ka mid a golaha deegaanka taliyaha qaybta buliiska ee gobolka ayaa gaadhay deegaanada geedheer iyo ballahada waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi guddoomiye cabdikariin iyo maayarkii maayar ku-xigeenkii labadii maamul heer degmo iyo heer gobol isuduwayaashii heer gobol oo dhan ciidamadii taliyaashii ciidamada ee ammaanka dhammaantood maanta reer geedheero waxay fadhiyaan hortiina waxay aqbaleen gogoshii iyo martiqaadkii aad dhigteen shirkaa ku soo dhowaada deegaankiina ku soo dhowaada gogoshaa qiimaha badan ku soo dhowaada amniga ku soo dhowaada sharafta iyo cisiga ku soo dhowaada aad iyo aad baanu idinka mahadcelinanaa booqashadiinna iyo ajiibidda aad ajiibteen haddii la kuu roonyahay casuumaddii iyo gooshii laydin dhigay soomaaliteedii kale wax nabad ah waxaa weeye shaqaqadii yareed ee maati dhaweyd ee ka dhacday hargeysa mooyaane wax nabadgelya haystoo nabadgelya u seexda soomaalilaynu baa jirta war maruma mise waa been waxaan kaloo aada u salaamayaa degmadan quruxda badan ee isu soo abaabushay ee madaxdeeda la shaqaynaysa si dareen leh meel ugu soo dhoweysay degmada geedheer aad iyo aad baan idinkana idinku mahadcelinayaa jasaakumullaahu jasa baan leeyahay haddii aan intaa ka gudubno annagu waxaanu nahay degmadii buuhoodle halkan waxaa ku sugan gobolkii sool weeye waxaa naga dhexeeya uu nabadgelyo iyo maxay tahay wada shaqayn iyo daris wanaag taana waanu ku wada shaqaynaa degaamadan de maanta ka hor umaan imanu maanta barasaabkan ku soo aaday degaankiisa jooga annaguna degaamada iyadii dee hawshoodi waa haynaa kadib soo dhoweynta waxaa halkaas uga mahadceliyey adhankooda isla markaana bulshada deegaankaas uu kula hadlay afagaaro weyn guddoomiyaha gobolka sool iyo maayar ku-xigeenka degmada laas canood iyo sidoo kale mas-uuliyiintii markaas waftiga ku wehelinaysay oo ay ka mid ahaayeen isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka sool sida wanaagsan ee ay qalbiga furan ee ay u soo dhoweeyeen dowladda waxay u baahan yihiin abaalkeeda in la mariyo iskuulka halkaa ka dhisan anaa dhisay kuraastii waa laydiin keenay meel kasta ka ballahara anaa dhisay waxaan uga mahadcelinayaa dowladda oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi oo codsigii iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo codsigii aanu u gudbinay aqbalay marlabaadka waxaan iga mahadcelinayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee aadna soo dhoweyseen degmo laga dhigo inay maamul ahaan ka hoos baxayso degmada laas canood haddana waxaanu maanta magaalada kugu soo wareejinno halka kilomitir socodka ku dhow kuu soo gelinay waxay ahayd inay magaaladanu degmo hesho oo ay degmo noqoto oo ay ka mid noqoto degmooyinka dhiida ah ee hoos yimaada gobolka sool marka ilmaadara waxaan idiin sheegayaa reer geedheerow waddadii laas canood loo soo mari lahaa inaydi noqon intaaun baan idinkala dardaarmayaa xaqiiqad waxay tahay wixii aanu haynay weelka ku jira ee lahayun baanu wax idinka siinayna wixii kalena waa raadinayna laakiin weelka ilaahay mar kasta waa buuxaa markuu inaga qadiyana imtixaan baa inagu sugano inama qadiyeede waa imtixaan baa layna saarayaayo wax laakiin de waa inaynu garanaa maxaa imtixaanku yahay xaggee laynaga raacay haddaynu garanba weyne ka warrama ballanqaad idi odhan maayo degmadii waa soo qaadayaayo gacantaan idinka saaray waa raadinaynaa insha allah bidullaahi kariim waa dagaal tegaynaa madaxweynaha qarankaa degmooyinka magacaabo dalka anigu ma magacaabo laakiin waxa weeyaan warbixin buuxda ayaanu celinaynaa madaxweynahana waa gaadhsiinaya iyo wasiirka arrimaha gudaha in deegaankani u qalmo inuu degmo helo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.